أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنتوا تاريخ تتهي لحدي جولاي لبكوني أفري لباتن كوميشن دورو شوين قرن كوحسي ديني ورصحة فذات كان وغورين وتجدد ورصحة فذات كان وإن كوميشن دورو شوين قرن كوبرشوين تريد سومالي لان لسعود سيو هالك أي مريان هاولها ديار قرو دورو شوين كاسكسيت كان ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu si joogto ah dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo danayaasha arrimaha doorashooyinka ula wadaagi doona kolba halka ay marayaan shaqada doorashadu hadaba afar qodob ayaanu maanta halkan ka sii deyn doonaa hadii la ka dhigo qodobka koowaad waxa weeye qorshaha doorashada diyaar garowga iyo hawlgalka doorashada komishanka doorashooyinka wuxuu sameeyay jadwal shaqo oo faahfaahsan oo lagu hagayo hawlaha diyaar garowga doorashooyinka kaas oo ilaa iminka sidii loo qorsheeyay u socda komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu gacanta ku hayaa diyaarinta dhammaan agabka iyo sanaaduqda doorashada loo adeegsan doono oo maraya meel fiican dhawaan komishanka doorashooyinka qaranku waxa la bilaabi doonaa shaqooyinkii kale sida tababarrada wacyigelinta iyo hawlgelinta shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo arinta miisaaniyadda miisaaniyadda doorashooyinka waxaa gacanta komishanka doorashooyinka soo galay ama account-ka komishanka doorashooyinka soo galay 7 milyan iyo bad inta dhiman komishanka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadu waxay isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa oo faahfaahsan oo qorsheysan komishanka doorashooyinka qaranku sidoo kale waxa ay wada hadal oo socda qaran bixiyasha caalamiga ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha doorashooyinka hadaba komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu bulshada Soomaaliland u cadeynayaa in doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan waqtigoodii loo cayimay aan hore u cayinay oo ah 13 November 2024 hadii Ilaahay ka dhigo isla markaana komishanka doorashooyinku uu farsama ahaan u diyaarsan yahay in dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgeliyo doorasho hufan xor iyo xalaal ah qodobka labaad waa nidaamka hubinta codbixiyasha biometriga ee loo soo gaabiyo BVVS nidaamka hubinta codbixiyaha sida uu dhigayo xeer number 91/2023 qodobkiisa 118aad waa hanaanka lagu hubinayo codbixiyaha inta aanu dhiibin codkiisa hanaankani wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah kow hanaanka hubinta codbixiyaha kaarka iyo buugga diiwaanka codbixiyaha ee goobta qaabkaas oo manual ah iyo hanaanka hubinta codbixiyaha biometriga ah oo ah iris ama sawirka isha doorka komishanka doorashooyinka qaranka ee arintan iyo halka ay marayaan waxa weeye sida uu dhigayo xeer number 91/2023 qodobkiisa 108aad komishanka doorashooyinka qaranka ayaa awood u leh fulinta iyo go'aan gaarida agabka farsamo ee goobaha codbixinta oo ay ku jirto hubinta codbixiyaha biometriga komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu gacanta ku hayaa hanaanka farsamo ee hubinta codbixiyaha ee biometriga ah BVSS oo tijaabadiisa loo soo bandhigi doono danayaasha doorashooyinka ka hor inta aan la fulin kaas oo ay ku kordhin doonaan wixii talo iyo tusaale ah komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu go'aan ku gaaray bulshadana u cadeynayaa in hanaanka farsamo ee BVVS ku marnaba noqon doonin mid doorashada dib u dhiga qodobka saddexaad waa wada shaqaynta danayaasha doorashooyinka sida uu dhigayo xeer number 91/2023 qodobkiisa 22aad komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu diyaariyay xeer hoosaadka guddi hawleedka xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo aanu dhowaan la wadaagi doono xisbiyada iyo ururada siyaasadda xeer hoosaadkan oo ah kii lagu aasaasay guddi hawleedka ama task force-ka komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyay xeer nidaamiyaha anshaxa doorashooyinka ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo dhowaan loo soo bandhigi doono isagana danayaasha si ay
تلاذوا وو كرديان سيدا ودي جايو حير نمبر 91 قلب كيس اللباتناد كوميشن الدورو شوين قرنكو وحود دياريه حير نداميها جدي ذا أنشحه يحلين تخلافات دورو شوينك حير كاس أولو أساس يو جدي ذا جدي مدح بنان أو حكومة ذا حسبية ذا ورذا سياسة ذا كو دبجليا وهو جان سنانتا يو هبدقنك حيرك دورو شوينك صحافة ذا ورذا بالشدة يدد وينه كوميشن الدورو شوينك قرنكو isagoo ku dadaalaya dahfurnaanta iyo ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka gaar ahaan bahda warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ah waxaanu laba kulan oo gooni gooni ah u qabannay saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu komishanka u soo bandhigay qorshaha guud iyo hawlgelinta doorashooyinka 2024 detailed timeline and operational plan oo aanu sharaxnay dhammaan shaqooyinka komishanka doorashooyinka qaranku qabanayo oo faahfaahsan min bilow ilaa dhamaadka doorashooyinka waxay sidoo kale saxaafadda iyo ururada bulshadu la wadaageen komishanka doorashooyinka qaranka talooyinkooda ku saabsan guud ahaan doorashooyinka iyo gaar ahaan talooyin ku saabsan wada shaqaynta saxaafadda iyo ururada bulshada iyo komishanka doorashooyinka qaranka komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu dhamaan danayaasha kala duwan sida xukuumadda xisbiyada ururada siyaasadda saxaafadda aqoonyahanka ururada bulshada dadka isticmaala baraha bulshada iyo cid kasta oo ay qusayso uga digaya in la farageliyo shaqada komishanka doorashooyinka qaranka isla markaana laga fogaado faafinta wararka been abuurka ah ee lidi ku ah amniga iyo habsami socodka hannaanka doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranka ayaa u xilsaaran dhammaan shaqada doorashooyinka sida daraadeed komishanka doorashooyinka qaranka oo kaliya ayaa ka bixin kara xogaha iyo wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka cidii ku gafta xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu ka qaadi doonaa talaabo ku haboon gabagabadii gunaanadkii xaqiiqin komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu u xaqiijinayaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland in doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranku ay ku qabsoomi doonaan xilligii loo qorsheeyay ee 13 November 2024 hadii Ilaahay ka dhigo bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u cadeynaynaa in dhammaan farsamo iyo dhaqaalaha ay komishanka doorashooyinku u diyaarsan yihiin sida daraadeed barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen ugu dambeyn waxaanu Ilaahay ka baryeynaa inuu xilka iyo shaqada qaranka nagu astiro noona fududeeyo dadweynahan waxaanu ku codsanaynaa inay nagu taageeraan nooguna soo duceeyaan in Alle nagu guuleeyo hirgelinta doorashooyinka iyo heegsiga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wabillahi tawfiq